safirka denmark ku fadhiya dalka kenya ayaa maanta safar gaaban ku yimiday magaalada hargeysa waxaana gegada diyaaradaha cigaal international airport ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda somaliland dr sacad cali shire meta kenson oo ah safiirka u fadhiya waddanka kenya dalka denmark ayaa sababaha ugu waaweyn ee u timiday waxaa ka mid ahaa in ay somaliland ka wada xaaj abaarta aadka u baahsan ee ka jirta dalkani somaliland haddaba markii ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha cigaal international airport ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda somaliland dr sacad cali shire oo isagu halkaasi gegada diyaaradaha cigaal international airport warbaahinta kula hadlay isla markaasina uga warbixiyey safarkani safiirku ugu yimiday dalkani somaliland saaka waxaa inasoo booqday oo halkan inoogu yimi safiirka waddanka denmark u fadhiya nairobi ujeedada ka dambeysay socdaalkeedana waxay ahayd inay u kuur gasho xaaladda abaaraha iyo inaan ka wada hadalno sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada dal waddanka denmark waa waddamada aada iyo aada runtii inoo taageera sabalo socotaanbaba qayb weyn bay ka qaatay iyo waddanka denmark uu ka qaatay sanduuqa horumarintii soomaaliland haddooni runtii halkan ugu mahadceliyo dowladii dadka denmarkba sida weyn ee lixaad kale qiimaha leh ay inoo taageeraan waxaan kaloo doonayaa inuu ka faa'idaysanayo fursaddan aan ugu baaqo dadka reer somaaliland in inkastoo imika roobka inoo curtay aan runtii laysdhiganin oo aan la odhanun roob baaday halkaasi dhibaatada ku dhammaatay sidii dadaalkii aynu wadnay sida aynu taakulin lahayn walaaladeena abaaraha ku tabaaloobay inaynu xaqii ka sii wadno xoojino geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay meta kenson oo ah safiirka u fadhiya waddanka denmark dalka kenya oo iyaduna ka warbixisay safarkeedan iyo waxyaabaha uu daaran yahay Yes, thank you very much, Minister, and thank you for giving me this opportunity. It's a pleasure to be back in Somaliland and visiting and having a good dialogue with the government here. This time around, one of the main issues we have discussed is the drought situation. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.